dil aad u fool xun ayaa hadda ka dhacay magaalada Borama. Waxaa la dilay wiil xiran dhar ka samaysan calanka Soomaaliya. Wiilkan ayaa ka tirsanaa ardayda dhigata jaamacadda Camuud. Dilka waxaa geystay ciidamada aadka u tababaran ee dowladda Ingiriisku maalgeliso ee loo yaqaan RRU, kuwaas oo ay ugu tala gashay la dagaalanka argagixisada, laakiinse loo isticmaalo haatan shacabka gobolka Awdal. Wiilkan sida la sheegay la dilay waxa uu ka yimi koonfurta Soomaaliya, kaas oo ka tirsanaa ardayda dhigata jaamacadda Camuud ee magaaladaas Borama. Guud ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Borama ayaa toddobaadada mabando uu ku soo rogay maamulka Soomaaliland kadib toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, markii shacabka magaaladani intooda badani ay ku labisteen dhar ka samaysan calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluuga. Iminka boqolaal ka tirsan dhallinyaradii magaalada Borama ayaa ku jira xabsiga weyn ee magaalada Gabiilay. Guud ahaan magaalada Bando ayaa saaran boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliland oo ku gaashaaman baabuurta dagaalkuna waxa ay taagan yihiin jidadka magaalada Borama, kuwaas oon shacabka u ogolaanayn haddii cadceedu casar gaadhaba in ay albaabada ka soo baxaan. Shacabka Awdal ayaa codsi dheer u dirtay dowladda Soomaaliyeed inay soo gaadho, laakiinse kama hadal dowladda Soomaaliyeed ilaa haddan. Marka laga reebo qoraal kooban oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mr. Dube uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook, kaas oo uu sheegay uun in magaaladaasi caburin aad u baani ka jirto. Gobolka Awdal iyo dadka degan deegaankan ayaa caburintaas ku soo jiray tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliyeed, kuwaas oo la haysta u ah maamulka ka taliya magaalada Hargeysa ee SNM dhashay. Shacabka Awdal ma bixi karaan haatan, waxaana loogu daray in madaxa laga toogto.